maxaynu ku ogaan karnaa taariikhda qarsoon iyo cadaawadda soo jireenka ah ee ka dhexaysa Jabuuti iyo Soomaaliland. Shirqoolkii geeridiisa sababay markii dambe ee loo dhigay madaxweyne Maxamed Ibraahim Ciigaab. Tamardarradii taliska Jabuuti iyo tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliland ay kaga gacan sarraysay. Muxuu ahaa dardaarankii diblomaasiyadeed ee madaxweyne Ciigaab uu uga tegay siyaasiyiintii isaga ka dambeysay, hase yeeshee aanay ku dhaqmin. Damaca taliska Jabuuti iyo doonista Soomaaliland ayaa ah kuwo iska horimanayay 30 sannadood ee ugu dambeysay. Warbixinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa taariikhda qarsoon ee aan la tebin iyo waaqica dhabta ah ee ka dhexaya labada dhinac. Soomaaliland iyo Jabuuti ayaa ah dad shacab ahaan aan kala maarmin oo labada dhinacba dega, iyadoo oo tan iyo intii ay jireenba labada shacab ay ka dhexayeen dhaqan soo jireen ah iyo isku dhowaansho Soomaalinimo. Marka laga tago wada noolaanshaha iyo siyaasadda, Jabuuti iyo Soomaaliland ayaan kala maarmi karin. Labada dhinac ayaa haddii xiisadooda ficilo ay u beddelaan waxyeelo weyn soo gaari karta, maadaama ay leeyihiin xuduud dheer oo deris ah oo uu dhinacba dhinaca kale ka waxyeelayn karo. Hase yeeshee, naariga iyo nabarrada waaweyn ayaa dhinaca Jabuuti ku badanaysa sida taariikhda soo jireenka ku jirta. Marka ay warbaahinta xuquuqal dib u baadhay xiisadihii siyaasadeed ee u dhexayn jiray Soomaaliland iyo Jabuuti, waxa aynu si wacan ugu falaqaynaynaa warbixinteenna dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex maray iyo meesha uu ku biyoshubanayo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Damaca Jabuuti ayaa ku dhisan inay ugu horeyso Soomaalida Geeska Afrika degan, iyadoo aan Soomaalida kale danaynayn noloshooda, hase yeeshee ilaashanaysa maslaxadeeda gaarka ah iyo taliskani hadba meesha uu ka helayo dhaqaale kii hore ka badan. Lambar laba, Jabuuti ayaa cadowgeeda u aragta koowaad Soomaaliya iyo Soomaaliland. Sababta ugu weynina waxa ay tahay haddii Soomaalida kale ay horumar samayso, Jabuuti way xirmaysaa, waana danta kalifaysa inay ilgaaro ku hayso horumarka Soomaaliland sida oo kalena. 33 sannadood ee ugu dambeysay, Jabuuti waxa ay kow ka ahay dowladaha hortaagan inay hargeysay hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo uu isticmaalaysay dhuumasho dhabarku muuqo iyo suugaantii ahay. Baadida ninbaa kula daya oo daalla kaa badan, haddana aan doonihay inaad hesho daayi nabidka, dadkuna moodi dul wada dhasho wax u daxsoonay. Taliska qoysku gacanta ku hayo ee waddanka Jabuuti ayaa muujinayay inuu garab ku siinayo shacabka Soomaaliland hadafka ay intaasi soo lahaayeen. Hase yeeshee, wuxuu ahaa kan koowaad ee curyaaminayay tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee hargeysa, waxaase tusay awooddiisa oo taariikhda qarsoon ee Soomaaliland iyo Jabuuti ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliland Maxamed Ibraahim Ciigaab. Ciigaab oo ahaa allahow naxariistee diblomaasi aan cidina u babac dhigi karayn deegaamada Soomaalida iyo caalam, ayaa Jabuuti baray Soomaaliland waxa ay tahay iyo awoodda ay leedahay, isaga oo maruu tusaaleynayay qoyska ay talada Jabuuti gacanta ugu jirto ku masaalid inay yihiin kaneeco maroodi ka duulduulaysa oo ay Soomaalilandna tahay maroodigaasi. Madaxweyne Ciigaab oo dhinac walba uga gacan sarreeyay dalkan yar ee Geeska Afrika ku yaalla ee qoyska gacanta ugu jira, xiisadii Soomaaliland iyo Jabuuti ee xilligaasi ayaa waanwaan iyo wadahadal lagu dhameeyey. Markii lagu kala adkaaday tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo damici ay Jabuuti xilligaasi lahayd ee ay Soomaaliland isku qardoofayeen, hase yeeshee taariikhda Soomaaliland iyo Jabuuti ayaa tibaaxaysa in madaxweyne Maxamed Ibraahim Ciigaab shirqool Jabuuti ay u dhigtay uu sababsaday, iyadoo oo sun jidhkiisa laga helay intii aanu geeriyoon ka hor. Allaha u naxariistee, madaxweyne Ciigaab ayaa ahaa siyaasi iyo diblomaasi yaqaana dalkan yar ee Jabuuti meesha la qabto iyo sida ay Soomaaliland uga awood badan tahay, sida ay taliskani baahi ugu qabaan nabadgelyada iyo xasiloonida in la ilaaliyo iyo xuduudka ay Soomaaliland la leedahay, oo isagana aanay ka maarmin haddii ay xidhatona hoos u dhac dhaqaale oo weyni uu kasoo gaari karo. Madaxweynihii taariikhda gacan sarreynta ee Soomaaliland iyo Jabuuti u jaaxay wadada ayaa kula dardaarmay siyaasiyiinta isaga talada uga dambeynaysa inay Jabuuti tahay cadowga koowaad ee ay Soomaaliland leedahay, kaasi oo ay ilgaara ku hayaan mar walba oo ay qaadayaan tallaabo diblomaasiyadeed. Sannadihii ugu dambeeyey, cilaaqaadka labada dhinac ayaa ahaa mid dhinac ka rara, damaca Jabuuti ayaana sarreeyay iyo doonisteeda, iyadoo Soomaaliland ay ka ogolaatay inay dhexdhexaadiso Soomaaliya oo uu noqdo madaxweyne geeli. Garsoorka labada dhinac u cadaalad sameynaya, hase yeeshee, aaminaadda intan la eg ee ay Soomaaliland samaysay ayaa ah mid khilaafaysa dardaarankii madaxweyne Maxamed Ibraahim Ciigaab, waxaana si weyn looga dhursugayaa tallaabooyinka falcelinta ah ee madaxweyne biixi uu qaadi doono. Waxaana haatan jira caqabado aan markaasi jirin iyo sida oo kale jaanisiyo aan markaasi jirin oo ay Soomaaliland haysato. Warbixinaheena dambe ayaynu ku soo gudbin doonaa dhacdooyin kale oo qarsoon oo dhex maray Jabuuti iyo Soomaaliland.